dadka hoggaanka inoo hayay ilaahay intaynu xorribad qaadanay ilaa 60-kaagii ka soo bilow dadkii hoggaanku u hayay iyo kuwa hadda u soo hanqaltaagaya u soo socda marka waxaan leenahay ummaddeenna hoggaanka qabatee iliidka ahi siyaasadda ay ugu talagaleen inay ummadda tani cunno ku filan ku hesho gaajo kaga baxdo iyo kaljarka dadku rumaysan yahay ayaa caqabadda koowaad ee hortaagan inaynu gaajo ka baxno marka mushkiladdu waa mushkilo insaaniya ma aha mushkilad dhulkeenna ku saabsan dhulkeenna maxay odhan jireen nicmaa fadhida nicmaa ceegaagta waa iska ceegaagtaa xaqiiqada waa kaa dhulka ilaahay dadka siiyo dhan bay ceegaagtaa laakiin waxa qaldani waxa weeyaan dadkan ku kor noolay siday u fakerayaan iyo siday wax u maamulanayaan waxa qaldani waa kaa walidaalik aan tusaale yar koobgan idin siiyo بلوتينada dawladdu soo saarto مثلا waxyaabihii aynu soo dhoofsannay January ilaa June 2019 oo bulletin dawladdu ay faafisay wixii aynu wadankan soo dejinnay laga bilaabo waa 6 bilood oo qura oo 2019 ka mid ah waxaan aad ula yaabo waxa ka mid ah waxa ku qoran digaagaynu soo dhoofsannay chicken meat 6 bilood baa waxaynu soo dhoofsannay 413 oo kiilo iyo hilib digaaga 6 bilood baa waxaynu soo dhoofsannay 646 kiilo oo kalluuna 6 bilood baa waxaynu soo dhoofsannay 5 milyan oo litir oo caana ah waxaa la walaaqayo 6 bilood ayaa waxaynu soo dhoofsannay in ka badan 10,000 oo darsin oo beeda beri waxaan filayaa 1986 meelaha inay ahayd mise 87 January mid bay ahayd ayaan Jabuuti tegey dabeetana waxaan arkay Jabuuti oo naalada waa beedka Yemen iyo Faransiiska laga keeno markaasaan aad u yaabay wadankan dhan beedkii cuna lahaa laga keenayo dabadda haddana maalin dambe tareenkii xumaaday Itoobiya ka iman jiray arbacadu tareen xawaashka la yiraahdo iman jirayo khudaarta wax lagu karsado dhan waaga aad baan u yaabanaa ma wadan jira ayaa khudaartu cuna iyo beedku cuno dabadda looga doonaya taanigo ka yaaban baan halkan toon u baahday toon baan soo iibsaday dukaankii toonta iibinaya waxaan ku idhi toon yarro qurux badan u baan toba kiilo isugu xidhan oo isa saaran maasaan ku idhi waar toontan xagee ka timi toontan markaasuu ku idhi China ma intaasoo 1 kiiloomitir bay noo soo lugaysay xabad tooni waa toon xabad toona wargeysa lagu dhex iibinayo oo China laga soo raray oo markab la soo saaro dhowr bilood soo socotay hadda dhowrka bilood way bixi lahayd hadaynu ku ridno dhowrka bilood markabku soo socday way bixi lahayd hadaynu dhulka ku ridno idan aqliga keenaya in xabad toona ama kamsare ama wax la mida lagaaga keeno dabad waa wax aad u cajiiba mushkiladani maaha mushkilad yar dadku say u sawirayaan ma haddaan akhriyo dhaatada halkan ku qoran ee ay dawladdu soo saartay waad cajabi lahayd dadka waxaa cunaya GDP-gan waa imisa wax soo saarka waddankuba waa imisa 2002 World Bank iyo dawladdu waxay soo wada saareen inuu ahaa 1.4 billion wax soo saarkeenuba kuwa hadda ugu badiyaa waxay yidhaahdaan 2 billion laakiin masaadir waliba sources aad loo ictimaadi kara maaha laakiin World Bank iyo dawladdu kay soo wada saartay wuxuu sheegayaa intaa waxay sheegayaan ihsaayaadka qaarkood cajsiga مثلا ihsaayada hore dawladdu soo saartay deficitka ku jira tijaaradeenna waxaynu soo dhoofsanayo waxaynu dhoofino 205 milyan ayaa 6 bilood gudahood deficit ku yahay
almost waa 5 bilyan deficit aynu ku jirnaa lacag ku dhadhow say tilmaamayaan taa macnaheedu waxa weeyaan iyadoo beer capital wax soo saarkeena iyo dadkeena marka loo qaybiyo waxa ku qiyaasaan qofkiiba $347 ba sanadka dhan kugu soo hagaagaya dad minis maalintii $1 ma heshid sanadku waa imsa maalmood 365 waddankan aad joogto wax soo saarkiisu maalintii qofku $1 ka yar buu soo saaraa weeyaan marka loo qaybiyo xisaayaadkan aynu hayno waxay dhahaan Somaliland marka loo eego waa waddanka afraad ee dunida ugu dambeeya wax soo saarka 3 baa inaga sii dambeeya iyana baktiyey waa Malawi iyo Democratic Republic of Congo iyo Burundi 3daas ay inaga sii dambeeya marka la eego investmentka level of investmentka approximately waddanka 180aad baynu nahay waddanka 180aad dad minis 179 waddan baa inaga horeeya runtii إحصائياتكن أما الدولة الصوصارة أما World Bank الصوصارة أما واحد كان الصوصارة واحد آخر كربا معها Soomaali kalena waa isku wada nooc isma dhaanto Soomaaliya guud ahaan waxay leeyihiin midhaha waxay soo sistaan oo qori agricultural importku wuu 18 jeer laabmay 1980 intuu ahaa si kale waa 1.5 billion ayay annually wax soo sistaan nooca ku saabsan Soomaaliya guud ahaan marka la eego waxaynu soo iibsano mesela boqolkiiba 8.8 waa tobacco waa sigaar halka waxaynu mishiin soo iibsano dhan tobacco-daynu iibsanaaba ka badan xataa sokortaynu iibsano tobacco-daynu iibsanaaba ka badan saama filaysa Soomaaliya marka la isku daro sokorta la keeno waxa ka badan tobacco-da la keeno sokorta la keena waa 6.44% bay leeyihiin laakiin tobacco-da la keena waa 8.82% waxa waddanku soo dejiyo waa ITC 2018 waxay soo saartay ayuha alxiba iyadoo dunidu loolankaa ku jiro inaynu halkaa joogno ayaa saadaasha mustaqbalku maxay tahay nimankii dunida beejka madow u shidi jiray waxay leeyihiin dadku wuu badan doonaa gaajaduna waa la badan doontaa baahida cunnada ee dadku wuu gadan doonaana boqolkiiba 50 2030gan dhow boqolkiiba 50 baa cunnada la gadashadeedu ay badan doontaa numuwiga zaraaciga ee la socdaana bay leeyihiin ma badna cunnada bini aadamku uu soo saaro thuluth ka midana muhadar bay noqon doontaa sida aynu sheegnay واحد من كل 3 سوء تغذية بكع عبان دونا reer magaalnimaduna waa soo badan doontaa oo 2050 ga waxay leeyihiin dunida dadka ku nool boqolkiiba 70 reer magaal bay soo noqon doonaan dad minis beerihii iyo baadiyihii iyo xoolo dhaqashadii baa laga soo guuri doonaa magaalada la iman doona kuwanina waa suu nadiir dambe intay hadda joogto markaa way ka sii faal xumaanaysaa bay iyagu sawirayaan haddaba haddii mashaakilkaasi jiro kow mashaakilkan waxay leenahay waa mashaakil siyaasiya oo siyaasadda waddanku uu leeyahay waa mashaakil cultural ah oo dadaan geed ay gooyaan mooyaane geed beeraynin naqsi lintaaj wax soo saarkooda aada u yariyay intay sheekeeyaan ay ka badantay intay shaqeeyaan marka dambena aan system waxay u store garaystaan ama wax u kaydsadaan ama wax u ilaashadaan lahayn suluukiyaadka iyo kayfiyatul istihlaakuna uu qaldan yahay waa dhib laakiin dhibta ma laga bixi karaa ha الأستاذ عز الدين عمر بروفيسور كاميدا بروفيسور رضا لقى وحيابها كان الدراسات الاستراتيجية والمستقبلية أي وحوليه هي تعبير كانوا فيرسو زيادة الإنتاج عبادة وتغيير نمط الاستهلاك الزهد
ومحاربة معوقات الإنتاج حسبة، وردم الهوى بين الأغنياء والفقراء التطوع، وهذا لا يقوي عليه إلا منهج مقتبس من النور الإلهي. ولا يحصل صار كله كردية وعبادة beeraha kani waxaan la beeraya waa nooc min alcibaada hadduu qofku ku talagalo. cultureka aynu u noolay ee ama si qaldan wax loo cunayo ama wax qaldan la cunayo in wax laga bedelana waa zuhdi buu leeyahy. waxaanad u baahnayno tiro badan le inaad isku gurin waxyaabaha intaajka ishortaagaya mucawaqaadka ku ah obstacleska ku ah la dagaalankooduna waa xisba xisbadii diintu ay ka warramaysay. faqarada iyo kuwa waxaysta waxa u dhaxeeya in la soo yareeyana waa qadiya iimaan iyo tatawuc iyo waxbixin iyo takaaful ku salaysan. waxaana ma samayn kara buu yidhi manhajka alloo la qaata mooyaane. waa khabiir ninkani ka mida khubarada waaweyn ee brofesorada waxaan dhigaa, laakiin wuxuu leeyahay sistamka qudhe waxaan wada dabooli karaa waa sistem islaamiya. laakiin sistamka islaamiga aynu sheegaynaa muxuu u baahan yahay? ma inaa masaajidda soo buuxisaan buu u baahan yahay? salaad badan tukataan? nacam, haddaad ilaahay xoog u baridaan ilaahay waa idin arsaaqaya. laakiin dee ilaahay masaajidka fadhiisto ay barya ma odhan briskaa soo daadanaye, kuma taallo qur-aanka, kuma taallo. ee wuxuu u baahan yahay adawaatul-intaajkeenna inaynu wax ka bedello. dadku siduu u fakerayay qaab nololeedka in wax laga bedelo, wax soo saar ummad leh inaynu noqonno. taasi waxay u baahan tahay buu leeyahy kow in la helo markas cilmiya oo daraasaat alamni alghidaa'i baadhitaan ku sameeya. innaga aqoontaynu baranaana maxay u badan tahay? jaamacadkeenna maxaa lagu dhigaa inta ugu badan leh? dee sheega. business management maxaa businessaynaysaa gaaja u baktayaysaa yacni inay wax soo saar la xoojiyo waa mid. ka labaadna waa qadiyatu takhtiit buu leeyahay. mustaqbalka siyaasadda dowladda iyo ururada madaxa bannaan iyo bulsho weyntu inay yeelato khita mustaqbali oo ah dadka kani sida ay faqriga uga bixi lahaayeen. innaga khitadeenna waa maxay? waa hay-aadku dunida hana soo gaadhaan iyo socaynkaa ma aha. dowladdu NGO-yada ha ogolaato, NGO-yo badan ha la keenay, war waxaas dadka sii gaajaysiiyaa. beled ku dhergay lama sheegin. qoladan cadcadee meelahan maraysa waxay wadaan dunida waddan intay tageen dhergey lama hayo, faqruunbaa la sii qaadaa. waa kuwa afartii neef ee adhi ay dhaqan jireenna intay ka soo ururiyeen buulasha u ageereen yidhi waxba laydinku siinaya. gaajaday beeraan. walidalik waa axaduhum baa qoray buug la yidhahdo maxay sinaacat uljuuc buu qoray midi buug la yidhaahdo gaajada samaynteeda, sida gaajada dunida loo abuuru ka warramaya. iyaga maagi mayno dee waxaynu leenahay lema sitaane waxoodii bay sitaan soo maaha. qaar baa yidhaahdaa waynugu dul cunaya, muxuu ku dul cunaya? in adeerkii muu ka soo qaatay waxoodii bay sitaane waxaad uga hadleeday ma sito. waxa u baahan inaynu fakarnaa wuxuu yahay inaynu innagu wax la soo baxno. nin baa wax soo qaato cunaya war maaha. waxaynu u baahannahay waa maxay? waa inaynu innagu keenna kan wax kala soo baxno.